gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy oo maalmahani howlo shaqo u joogay degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dhul muwaadin Soomaaliyeed ku dhawaad 30 sano si sharci darro ah looga haystay ku sameeyay burburina. Dhulkani oo si sharci darro ah loo dhisan rabaa ayuuna maanta gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo taliyaha saldhigga degmada Dhamme Cabdi Ilbuur ayaana waxa ay sheegeen inta ay dowladdu jirto in aanan muwaadin Soomaaliyeed dhulkiisa xoog lagu haysan karin. iyadoona halkaasi ay ka socoto shaqada burburinta dhulka. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga Dhamme Cabdi Ilbuur. Maanta oo tahay taariikhdu 8/8/2020, sidaad arkaysaan halkan waxaan lagu taaganahay fulin dhul la haystay si sharci darro ah lagu haystay 30 sano oo ay ku haysteen dad aan lahayn, kana haystay dadkii lahaa oo dhaxaltooye ah. Dhulkaasoo ay soo xukuntay maxkamadda gobolka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaana waxa uu sheegay in meel aanan dowladdi ka jirin aanan dacwad loo aadi karin. Bismillaahi, maanta waxaan joognaa degmada Buulaburde oon baryahan safar ku joognay annagoo ah maxkamadda gobolka Hiiraan. Waxaanu u nimid howla arrimaha mataqaanaa cadaaladda ay ka mid tahay in dadku ay helaan cadaalad, fadhigoodana aan ugu tagno. Waxaan hadda ku suganahay goob aan ka fulinayna dhul maxkamaddu hore u xukuntay, wax racfaana aan laga qaadanin. Maxkamaddu waxay soo saartay warqad fulin ah dhulka in la fuliyo, khayr la siiyo. Waxaa nagula sugan goobta taliyaha saldhigga degmada Buulaburde, isna wax ka fulinay dhulkan. Maanta dhulkan waad u joodaan shaqadiisa socoto. Waxaan ka wareejinaynaa maanta dhaxaltooyadii, waxaan ku wareejinaa dhaxaltooyadii reer Cabdulle Cilmi oo wakiil ka ahaa Sheikh Doon Cabdulle Cilmi ayaa sharci u yeeshay dhulkan. Waa dhulkoodii dhaxaltooyada ahaa ay lahaayeen. Waxaana maanta laga wareejinayaa muwaadin kale oo si sharci darraa inuu ku dhista rabay. Sikiriya Alraagi, warbaahinta qaranka, Buulaburde.